taliyaha booliska saldhiga degmada Bardale ee gobolka Bay iyo ku xigeenkiisa ayaa deeq joodareel oo ka timid maamulka degmada waxa ay ku wareejiyeen isbitaalka degmada Bardale ee gobolka Bay isbitaalka ayaa dhawaan waxa ay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u soo magacowday agaasimo cusub iyada oo si rasmi ah looga wareejiyay isbitaalka maamulka degmada ay ku wareejiyeen tan iyo xilligaasi agaasimaha ayaa waxa uu waday dardargelin ku aadan sidii loo shaqeysin lahaa isbitaalka maadaama uu yahay isbitaalka mid u baahan qalab dhameystiran isla markaana aanan ahayn isbitaal haysta wax walba looga talagalay isbitaal population farabadan in lagu badbaadiyo looga talagalay isbitaalka degmada ayaa waxa uu yahay mid aanan lahayn goob walba looga talagalay baaritaanka kala duwan in lagu baaro hasa ahaatee agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka dhawaan ay u soo magacowday ayaa dadaal leexad leh ugu jira sidii isbitaalka loo soo qalabeyn lahaa ayaa maamulka degmada iyo taliyaha saldhiga waxa ay isla garteen in la geeyo dhowr joodari oo looga talagalay in dadkii bukaana oo halkaasi yimaada loo sii dhigo si ku meel gaarana ay u isticmaalaan maadaama uu ahaa isbitaalka mid faramaran isla markaana aanan waxba haysan maamulka iyo shacabka ayaa guud ahaanba u taagan dardargelinta sidii guud ahaanba degmada looga dhigi lahaa mid bilicdeeda caafimaadkeeda waxbarashadeeda ciidamadeeda dhammaanba loo tanyeen lahaa taliyaha saldhiga degmada Bardale ee gobolka Bay iyo ku xigeenkiisa ayaa markii ay tageen isbitaalka degmada Bardale waxaa TV-ga caalamiga Star TV ugu warbixiyay deeqdan joodariyaasha ay maanta soo gaarsiiyeen taliyaha saldhiga degmada Bardale Cusmaan Cali Maxamed degmada Bardale ee aan kooyni al yar oo boqosha maalin maalintan ku horeeyti way aragnay inii ma aragnay hoogaha yar dayacayn ina agiifka marka orko joodare unuba hata warwiina un hayno geeka ka caawiyaan unuba din miile un hafisad un fadhiino macnaha dayacayn antan miili caafimaadki kumidata isel gaangnay wayna galay inii dhowrko joodare oo mugo ku meel gaar ah unashayn alxamdulillah ka guuleysani dhowrko joodare ha helna inshaan ka saldhig ahaan way fadaane wasaaradda caafimaad dowladda federaalka intan Koonfur Galbeed iskaashadaan maal guud dhammaantiyo inii aan sameeyaan isbitaalkii geeka degmadan oo misle lahay halkii isbitaal ahay oo qalab iyo ma aragtay TO daawo iyo ma aragnay if walkasta geek iyo dhan ku dayacayni dad iyo baahidis aan badan tan geeka degmadii ha ka wajahan gaar qaha ah gaar degmadii deganaayti tuuriyalkii hoos ku way dhammaantii oo beed iyo dhan dayacayni dhinaca caafimaad waylana garab inii la qosay waxaa sidoo kale aad ugu mahad celiyay maamulka iyo taliyaha saldhiga iyo ku xigeenkiisa dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay uga adeegayaan bulshadoodii madaxa shaqaalaha isbitaalka degmada Bardale Salaad Yuusuf Joogo alxamdulillaah may jeedka kana booqday taliyaha saldhiga degmada Bardale Cusmaan Cali oo ku xigeenshi maayna dirsiyeen deeq joodariye iidan kumahadnagaan taliyaha duutigu sidii iyo dadaalku soo muuji may baaqan diraane jaa liidda ha ku jeed arlaadu may lena ha ku qiib qaadato isbitaalkii guud ee degmadii Bardale si simbogdin Bardale population badan ka nool isbitaal dhaxna xataa aan ka wareegin furo marka jaa liidda xiluwiyan ku saaran meel kasta iyo roogd hadduu meel ku rogan jaa liidda baaqaas aan dire tan kale may waa wasaaradda caafimaadka heer state wasaaradda federaalka Soomaaliya may codsadaane in iyo baahida isbitaalka walbadan kuga badan walaan ka horeeyay buu ahaa hooyaday dhallaanku iidan ku liidata degmada isbitaalka saata muuqata mayba daawadii sii yaraaday wasaaradda maamul goboleed Koonfur Galbeed walaxna deesii daawo juutiya giriidi mayeen ku codsadaane inay dadaalkii lama jibaarta ka federaal haana ma codsadaane in isbitaalkii qalabeen afade dhakhaatiir ruugta shaqaale volunteer ruugta marka baaq uu dirano may ahaa in isbitaalkii sanka dhaqsa badan wasaaradu hadiiran ama hay'ad kasta oo ka shaqo leh caafimaadka dalku Koonfur Galbeed ka shaqeeyay ama deegaanada Koonfur Galbeed roogan idan aan ma hasintin may mar lama dimir sidaan ma hadnagay gudoomiyaha degmada Maxamed Saaras
xaaladda guud ee isbitaalka degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa waxa ay tahay mid u baahan qalabayn guud maadaama isbitaalka qololkiisa ay u baahan yihiin qalabkii looga talagalay hooyada iyo dhallaanka ayaa maran guud ahaan bama haysto isbitaalka daawooyinkii looga talagalay isbitaalka ayaa ah isbitaalka ayaa waxa uu ku yaala degmo qadiimi ah isla markaana ah ku nool population fara badan iyadoo deegaano badan ay hoos yimaadaan degmada Bardaale isbitaalka ayaa maamulka horey waxa uu codsaday mar walba codsigiisa uu uga celin inuu helo isbitaalka qalab walba oo helo isbitaal ku yaala caasimad waa hadalkii maamulka degmada Bardaale Maxamed Isaaq Arcaase uu markuu ku wareejinayay isbitaalka agaasimaha cusub uu ku dhawaaqay isla markaana baaq uu diray wasaaradda caafimaadka dawladda jamhuuriyadda Soomaaliya iyo tan dawlad goboleedka Koonfur Galbeed baa inay la soo gaaraan aqab dhameystiran sidii isbitaalka dib looga holgelin lahaa Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV degmada Bardaale gobolka Bay